rootiga sidaa u sameeyey ila soco min bilaaw ilaa dhammaad. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. kusoo dhawaada maxamed channel. waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. waan idinkaga mahad celinaa like share comment asubsi kulligiin xafidullah. dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadka horena waa u mahad celinaa insha allah. kulligiin xafidullah. maanta waxaan rabaa inaan sameeyo rooti oo quraac ah insha allah. sidaan u sameeyana waa nala arkaysiin haddii ilaahay yiraaho. kan caano waaye caano caadi ah waaye, long life ay dhahaan. marka insha allah wuu dhacoyaa, mar dhow wuu dhacaa. waa ogtaa inaan dhaqaalaha aan ka hadalno marmarka qaarkood dhaqaalaha loo baahan yahay. waa la safe garayhaa mar dhow expire naqaha. marka insha allahu caano caadi ah waaye, ani caanalo wax kasta oo ku samaysan kartaa. marka kuwaan long life ay dhahaan, 2 sano 3 sano camal ay isku oolayaan. marka insha allah calcium badanaa ku jiro, wax badanaa ku jiro. waqtigii oo koronaha la iga dheh oo la kor ordaayo wax la kala aruusayaa soo aruuri waan igu bateen marka insha allah waa laga faa'iideysaa. waa kana waa ujeediin bakeeri caane ah, 2 bakeeri caane ah. wax kastaa lagu darsadaa, shaaha lagu darsadaa, cerealka lagu darsadaa. dadka yaqaan way yaqaanaan, inta kalena waa caano iska caadi ah. bakeeri kalena waa kana labadan xabo ukunta ah aan ku daraa. haddaa rabtid 2 xabo, haddaa rabtid 4 xabo, sidaa u haysatid ku darso, dhib ma keenaysa. ilaa 4 xabo okay waaye. marka insha allah labadaanaan ku daraa. waa kana cinnamon, qarfo shiidan waaye aan ku daraa insha allah. half teaspoonful camal markaas raali ahaada. waxaan kaloo ku daraa faniila oo dareero ah oo liquid ah insha allah. half teaspoonful waa kaas. marka insha allah say noqoto waa idin tusaa. waxaan ku daraa sokor, sugar aan ku daraa. waa kaas half spoonful, 2 spoonful insha allah. waa kana waa isku walaaqaa, waa isku labaa. waxaan ku daraa wax yar oo cusbo ah very tiny, wax yar. cusbo badan ma la rabo, wax yar insha allah. waa kana sidaan hore idinkugu sheegaba 4 ukun iyo 3 ukun. damoor ukunta ay badantaa damoor oo fiicnaha insha allah. marka waa kaas, ninkii ukun jecel saasa sameeyo. okay
رالي هذا درت أنا هرت عم حيكتوي عم بطر يرمريها درت عم بطر يرمريها إن شاء الله مركز دب كان صارة ساس والصعبة وأنا أصيب جابها إن شاء الله دبقات وكل ملار ربا دبقات وجابنا ملار ربا لحظة عمل الله ربا لك هذا وجابنا أنتي وحكت ديارنا كان روتي واي إذن تصي هذا كهوف تبكي إلى السعودية روتي واي بريد واي إن شاء الله عواكنا إن شاء الله وعكاس إن شاء الله سوقنا ساسو ودلالي يا marka waa saara waa in tusaa sida ay noqoto waa kaasa ya kaasa saliida ku shubay waa gedgediyay bas saasa ku saan leejidkan la maraa caanahan iyo wixii aan isku qasqasnay la marinaa waatana rootiga waa kana ya waa kana maasha allah kana waa kana ninkii rabo saasoo ku cunaa way fiican tahay already ya ninkii rabana hadaa rabtana ani syrup oo ku darsan kartaa waa kana hadda kana lagu daraa malaba ku darsan kartaa waxaa ku darsan kartaa ani syrup oo rabtid waa kaasa karameel waaye insha allah waa kana ya واك ما شاء الله يا واكنا هذا جعلاتين لايك صار كومنتي كسو قيب قلع شير سميع وإن كذا هاد علنا لسعشرة إلى سعوتين كل جين حفظ الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.